kii kelmad ka odhan kara qof walba waajib baa ku saaran maanta waajib ummadda soomaalinimo ku saaran nimayo halna waayaab halna waayaabka yaabkii halna waa amakaag hal waayaaboo ageen maareeye uu wasiir soo magacowday oo aan digreeta madaxweyne haysan baa tiyaarta kii gatay aad baan ula yaabay halna waayaabka yaab halna waayaabka yaabkiioo wasiirkii dhammaa ee wasaaradda ku raacayna waa yaabka yaabkii halla waa amakaag ummaddii soomaaliyeed oo arkaysa waxba ka qabanaynin tiyaatarku xagale waxa laygunti xagale geelgunti ma qariyo tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye wallaahi billaahi tallaahi inaanu suurtoobaynin waxaan leeyahay wasiir dubow ilaa lixdankii ilaa maanta intii wasiir ee wasaaradda soo maray ma waxaanu kuu diiwaangelinaa inaad tahay kii ugu kartida liitay ugu siyaasadda xumaa ugu jilicsanaa ugu ducfisanaa haa baan leeyahay haa haa sababtoo ah kumba usan raaceen waanu haynaa warqaddiisii uu ku soo ogolaaday hadduu muwaadin soomaaliyeed yahay ma socon karto saxaafaddana waan u qaybinaynaa walaaqaha ummadda soomaaliyeeday waajib baa idin saaran cid kastoo ka dhiidhiya shubowna go'baad la soo gashay xamar go'ay baad kala noqonaysaa mar haddeedaa kaa marayso go'aad la soo gashay baad dib ula noqonaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.